kawthar mise koko walaltinimo ke kuwaa jaasha miska adire walaltinimo alda cheke mar hore ka sheekay maanta dhan jawiga ay weydiinayne yeey ay sheekta asad baan ma hawlba jawiga hadda oo This is a game. I said, "Where are you?" Back again. Ah, la la la. Coco, what a boopsie.